jaamacadda Togdheer ayaa munaasabad ballaaran oo qalinjabina waxay u sameysay dufcaddii shanaad ee qalinjabisa kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Togdheer munaasabadan ay ku qalinjabinayaan ardaydan oo ka koobnad 155 arday ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maamulka gobolka Togdheer madaxda jaamacadda Togdheer iyo sidoo kale waalidiinta ardayda qalinjabisay munaasabadan hanaankeeda dhicitaan si weyn looga shaqeeyay in ugu horeyntii waxaadala kala duwan ka soo jeediyay isla markaasina faahfaahiyay jaamacadda Togdheer ardayda qalinjabinaysa kuliyadaha ay ka qalinjabinayaan iyo sidoo kale culumta waxbarashada jaamacaddu diyaarisay madaxweynaha jaamacadda Togdheer Professor Fuad Aadan Abdullaahi waxana yiri maanta waxaan u fadhinaa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya haday nahay ummadda Soomaaliland ama ummadda Islaamkaaba waxaan u fadhinaa inaynu farxad la wadaagno ardaydeeni oo juhdigoodii ay galeen iyo waqtigoodii ay galeen waxbarashada ay galiyeen ku guuleystay dhammaanteen waan farxaynaa qaranka ayaa ku farxaya qoyska ayaa ku farxaya degmada ayaa ku farxaysa gobolka ayaa ku farxaya ilaa heer qoys ilaa heer jays waxaanu maanta u faraxsanahay midnimada iyo quruxda iyo aqoonta iyo jahligii aynu maanta aasayno oo aynu halkan u fadhino ayaynu aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka jaamacadda waxaanu halkan u aqoonsanay ardayda hortiina fadhida inay u qalmaan in maanta ay qaataan shahaadada qalinjabinta ardaydan oo kala qaybsata fakalada guud ee kala fakalka health science-ka fakalka social science-ka fakalka informatics-ka iyo fakalka engineering-ka markaanu aragnay baahiyaha loo qabo markaanu aragnay fursadaha jira markaanu aragnay codsiyada waalidiinta markaanu aragnay codsiyada ardayda waxaanu go'aansanay in ardayda maanta qalinjabinaysa in stage-ka ay ku qaataan shahaadadii ay 4 sano iyo 3 sano soo baranayeen si ay fursadaha hadda jira uga faa'iideystaan maanta ardayda halkan fadhida shahaadada jaamacaddu ay siinaysaa waxay tahay shahaado standardkii caalamka ku qotanta waxay leedahay 6 astaamood si guud caalamka loogu aqoonsado shahaadooyinkana loogu baaro inay sharci yihiin maanta waxaynu qaranka ka farxinay markaynu ardaydeena ka farxinay aad baad u mahadsan geesta kale waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin kala duwan ugu horeeyay barasaabka gobolka Togdheer gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xubno kale waxaan si weyn u bogaadiyeen ardaydan ka qalinjabisay jaamacadda Togdheer waxana yiraahdeen waxaan idin leeyahay hambaliyo maanta runtii muddo dheer baa ka soo wareegtay maalintii jaamacadda la aasaasay sanadkii 2019 bay ahayd ardayda hambaliyo وأيدين هم بليانيا وعندي رجينيا إن أقوانتي ناس النقطة مدات كون تفعلان أو أظهروا وصعتان أو نرش قيبت الدنبيل الجلية يدين في ضداته أرديدا كقلنجبيسي جامعة تقدر وحندي لا يا هم بليو وحندي كل دردار ميا يدوا أي فرحة يتعي إن إذا هلك كهارين الواحد شرفه إن ما تنوع إن الهلك الوصمين إن حفلة قلنج جميلة أرضي ترود تهيب غلية شنية كتر أرضي وكقلن جميسي فكر تيسك كلا دول جامعة جبر كتبلير أرضي ذا هلك كقلن جميسي مركروح عليه هاي إلهي سبحانه وتعالى علم جاء براتين هيدين كلجو كي أعدد كينا يدل كينا يجبر كينا يمجالدين كون فعلا إلهي دين كلجو ugu dambeyntii halkaas waxa dal kala duwan ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland wasiirka wasaaradda shaqooyinka iyo arrimaha bulshada Somaliland wasiirka xiriirka golayaasha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo dhamaantoodba goobjoog ka ahaa munaasabaddan ay ku qalinjabinayeen difcadani shanaad ee ka baxday jaamacadda Togdheer waxaana hadalladii halkaas ka soo jeediyay inuu isugu jiray dhiirigelin goobaabo iyo sidoo kale bogaadinba kamid ahaa waxa aad iyo aad farxad igu ah maanta inaan idin kala soo qayb galo jaamacadda Togdheer oo maanta ay ka baxayso 155 arday waa markii ugu horeysay number inta leeg way ka baxaan gobolka Togdheer guud ahaanba waa wax lagu farxo mar labaad waxaanu hambaleynayaa ardayda maanta ka baxaysa ilaahay waxaan idin ka bariyaa guul baan idin ka bariyaa waxa idin واجب نقوله إلى أن يسبتك كيرتا ويسبتك ورداليانا كيرتا وواجب نقوله إلى أن نبض يوه لنبض يوه تشيل كتر كيسك حساب وعن إذا كتجية إلى أن نبرد قاركو أرقنو تيفي هذا لو حوله أقوياء الذي رير هبل هبل أقوياء يرير هبل هبل اسمك لا وعتها يا أقوياء بارو أنكم قرر تقول نهي أو هبلدينو يفرقات كينو ورنتينو ونعكسيه هاي واحد نوجات واحد عينه هاي السمنه أيمي كلا هاي نسيه إنه نكون ما هنطلع وعلى من تصالنيها وكلية إلى هنا وثلية هاي وأما بنعمة ربك فحدث نعمة إلهي وإنه نكون فرحه وإنه كشر كينو كنت هو مال مظن إن سوقر بيستعجو إسلام مركان الله جو بشارعيو إن أكل شيء أو أرد شيء دل رنتي قدرين دونا إن أقونت عبرتنا قيمة برنسين دونا إسلام كان فرصة شقة هي فرصة مالجلينات هلابور كوجا برنسين دونا بقول يا شنيا كنتم كأرضية هالكمان تكبحية هي جودها بأرضية كقلن شبين سوماليلاند دل كان أيوق قلن شبين يعني وكفلين هي وأنا أودي أرن كراين ويجا هي أنت كبدن برضنتي أو كسر دويو وحاتكوه بيسنتين وعاتكو قلب بيسنتين وعاتش أوردتان وعات سيدتان علم جيل لجو هرمرين لها أو لجو تيين لها أو هرال لجو marin lahaa jamhuuriyadeena Soomaaliland waxa leedinka doonayaa inay idin dib u eegtaan dalkii aad wax ka barateen iyo halkii aad wax ka barateen waxa inoo balana inagoo qaran midaysana Soomaaliland aan magacyo kala lahayn oo aan reer kala ahayn reer qura ah reer gobolka Tabdheer ah reer degmada Burca ah inaynu si isku duubniyo oo midnimo ah oo aynu ka wada fikirayno horumarkeena iyo ayatiinkeena dambe iyo jiritaanka mustaqbalka Soomaaliland oo runtii aan oran karo waxay ka mid noqon doontaa dalalka lagu tilmaamo inay yihiin dalalkii hodanka ugu dambeyntii waxa halkaas lagu gudoonsiiyay ardaydaasi ka qalinjabisay jaamacadda Towdheer shahaadooyinkii kala duwan ay mutaysteen isku soo wada xooriyo dhacdadii ugu cajiibka badneed ee ka dhacday munaasabadani qalinjabinta jaamacadda Towdheer ayaa ahayd in jaamacadda Towdheer ay ardaydii qalinjabisay isla madashaasi ay ku siisay shahaadooyinkoodii kala duwana waxaana xusid mudan in jaamacadda Towdheer arintani u gaar leedahay wa Khalid Bakeyle fogaana raga horta Star TV برعا